kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada wareysiga toddobaadka waxaa marti ku ah dr cabdinaasir cabdilla maxamed jaamac musharaxa xisbiga gurmad oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka soomaaliya musharax waxaad joogtaa magaalada nairobi gurmad marka laga soo tago waxaad ka mid tahay xisbiga madasha aad ku midaysan tihiin musharaxiin badan oo soomaaliyeed oo isugu tegay oo cududooda halkaas iska kaashadeen waxaan jeclaan lahaa shir baa shalay ka socday iyo daraad magaaladii muqdisho oo teendhadii xalana la isugu yimaaday maxay kuula tahay xilligan in horta adduunyada kale ama baasha caalamku ay gacanna soo geliso oo shirka iyadu ay maamulayso wax ka hagayso oo isfahamdarri ay harayso soomaalidii la rabay inay go-aan gaaraan bismillaahi raxmaan raxiim xamdi walaale waa mahadsan tahay adiga iyo universal waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa fursaddan aad siisay waqtigan xaaladda soomaaliya siyaasadeeda ay aad u kacsan tahay shirkaas hadda aad soo hadalqaaday shirkaasi wuxuu daba yaalla hawl dheer oo hal sano ku dhowaad soo socotay oo looga baaraandegayo sidaasi doorasho xor iyo xalaala waddanka looga qaban lahaa waad xasuusataa soomaalidu ama inay isugu tagtay dhuusamareeb kow dhuusamareeb labo dhuusamareeb saddex iyo shirkii ugu dambeeyey oo xamar september 17 lagu heshiiyey haddana waxaa ka dambeysay february 16 baydhabo la isugu tegay intaasoo dhan waxaa la soo waday in doorasho ay waddanka ka dhacdo marka intaasoo shira in la galaba ma ahayn markii hore waxay ahayd dowladda waqtigaas joogta nidaamkeeda iyo hawsha u taalla waxayd inay doorashada iyadu qabato oo intaasoo shira oo intaasoo waqtiga aysan waqtiga soomaali ka dhumin hadda iyo dan hadda markii lasoo gaaray soomaalidii ku heshiin weyday doorashadii dowladdii doorashadii horey u dhaqaajin weyday doorashadii dowladda looga baahnaa oo ahayd qof iyo cod laftigeeda aysan meel keenin mid proportional representation aysan meelna keenin tii dadbanayd oo lagu heshiiyey ay dhaqaajin weyday ayaa waxaa dhacay in beesha caalamku soo farageliso beesha caalamku annagu inaan u yeeranno waqtigan ayaan daray nagu tahay waxayna meesha u joogaan ma ahna inaan annagu jacayl ugu yeeranay ama ayagu jacayl noogu yimaadeen laakiin dan ayaa hadda keentay in dadkii is-aamin darro ay meesha ka dhacdo in amnigii khalkhal geliyo in madaxweyneyaasha gobolladii soomaalida iyo dowladdii federaalka ay kala shakiyaan taas ayaa keentay horta beesha caalamka waana ayaan darro waxaanan ilaahay ka baryaya inaana mar dambe beesha caalamka u baahan aysana soo dhex gelin waa gartay dhowr maraa la kulmay shirar kasta waxaad moodaa in isku natiijo ay ku dhammaanayaan oo isfahamdarro ay jirayso maxay tahay caqabadaha haysta isfahamdarrada maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe soomaaliya oo xilli doorasho lagu jiro horta isfaham la-aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaad moodaa laba access oon islahayn inay ku socdaan dowladda dhexe oo hadda xamar fadhida waxaad moodaa inay ku socoto in iyadu ay xayuubsato xooggii oo dhan goboladuna way diidahayaan waxay leeyihin war annagu waxaan leenahay madax bannaani gaara waddanka federaal buu aaday intaasoo dhanna waxa weeye waxaa kala reebi lahaa ama kala hagi lahaa shuruucda waddanka u taal haddii aan waddanka sharcigiisa la raacin waxa weeye waa laysqabqabsanayaa waxay noqonaysaa in xaalmastuur iyo iisheeg geed fadhi lagu dhammeeyo laakiin sharcigii waddanka u yaalay ayaan dadku iisheeg waxaad moodaa ay ka leexleexanahayaan waxaad moodaa iisheeg madaxweynaha hadda madaxweyne farmaajo inuu maalinkii la doortay uu yidhi sharciga ayaa sarraynhaya waxaadna moodaa inuu sharcigii uusan sarrayn madaxweynuhu sarreeya sanadkan marka waxaa kaloo meesha ka maqan oo dowladdan looga baahnaa inay mar hore suubiso maxkamadda suuriya oo waxaanoo kale markay yimaadaan lagu kala bixi lahaa nacam waa gartay maamul goboleedyada laftirkooda dowlad goboleedyada iyo markay hadda isfaham darro imaado oo dowladdii iyo dhexdoodii inta wada hadlaan la isfahmi waayo haddana oo magaaladiina muqdisho la jooga caasimadii ah beesha caalamkaa la yidhahdaa mar kasta way ka hadashay waraaqay soo saartaa go-aanber wax natiijo macno lahoo muuqdana ma laha ma la dhihi karaa laftirkooda saameyn dadban inay ku leeyihiin isfahan la-aanta socota waa dad badan baa saas u fahamsan laakiin annagu waddankeenu waa waddan madax bannaan waa waddan xora waa waddan dadkii lahaa ay joogaan beesha caalamku wax ay door ay ku leedahay ma jirto inta badan ayagu dhexdhexaad iyo tala guud ma ahna wax kale kuma lahan waxaa loo baahan yahay waddanka wixii ka dhaca afartii sano lasoo dhaafay wixii wanaag ka dhaca iyo wixii xumaan ka dhaca intaba ama nusqaan ka dhaca intaba waxaa iska leh
مدحونها مدحون فرماجو أسرع أيام مركي هريري وضن كان ومدح بنائي هاي وانكو حروب إن فرجلين شيء شيء أسرع أيام أو كسبي أما كاني إن مر كله حالنا أنا كم هل كان الكجيره أما قال خلاك لأن سوف رجلسه اسمه هي دور بين نقول ليهن هذا كورنا وكهلي وحنير أنكو حالنا إن لجوجورو أما لررو أن كا مدح بنانانو أيام أنكو إن رجينا هدي له هي راد واقرتي إن أديك واحد كت متهاي إنك استوى مشرح هاي إن عبد الناصر هذانا مدرسة مشرحين ته هذا كم دودين أجرته محيط هاي دور كينا مركز حلقان لجارو أصل هذا سياسة الصومالي أما سلاس هو حلو وجهه هاد مدرسة مشرحين ته هرتوا واحد سكوك يعني هدف بيو ذلين كل جدوى مشرحين وحين كم ديسين إن له الدور شو حر يحرالة تاس هي مرة ولا بسكوك أنت سنة كي لا بكون يلحي طبنكي markii doorashadan ku wada jirnay anaka iyo madaxweyne farmaajo sidoo kale madal ba jirtay markaasna wax maadaama aysan jirin wadanka aad moodi shuruucda haba ninka meesha fadhiya inuu maroqsanahay waa in inta kale ay u midoobaan sanadkaas wax way hatta ma aysan jirin gobollo la safan musharaxiinta laakiin musharaxiintu waxay kasbeen oo madaxweyne farmaajo ugu horeeyay dadkii u ololeynay inaan hatta bedelno meesha doorashada lagu qabanahay marka isku imaashahaas waxaan dan baan wada leenaa danteenuna waxa weeye inaan wadanka u tartano hoggaankiisa marka wixii caqabad nagu ah ama wixii aan u aragnay inay qalad yihiin inaan iska kaashano adduunyada iyo dawladana oo iftiimino meesha qalad ku jira waa gartay marka doorashada laga hadlo arrimaha ugu waaweyn ee hadda la isku hayo arrinta Jubaland oo aan gada ka marnayn kuraasta Soomaaliland iyo qaabka doorashada loo hagi lahaa adinka kamid oo musharaxiin ahaan sidaa rabtaan in loo wajaho wax loo doorto doorashada ay u dhacdo oo dadku dhan ay wada qanci karaan waxaan anagu rabnaa isha doorasho xor iyo xalaal hadda arrimahaas aad sheegtay dhamaantood saddexdaas arrimood oo markii hore la isku hayay waxay ahayn ay arrimo madaxweynuhu uu xalin karo ama doorka ii sheeg doorashada sida loo rabo loo xaliyo waxa soo qaaday ii sheeg gudiga doorashooyinka waxaan soo jeedinay ama la isku hayay war madaxweynuhu gudiga doorashooyinka ee madaxa banaan yuusan ka dhigin shakhsiyaad u shaqeeya yuusan ka dhigin askar yuusan ka dhigin taageerayaashiisa iyo adeegayaashiisa yuusan ka dhigin markaas anagu waxaan dareenay in ay u xaglinayaan ama dhankiisa ay u wadaan marka si loo helo doorasho dhexdhexaada waxaan ku niri madaxweynaha waxaan wax ka bedel uu ku adkaysta oo taasna waa qalad arrinta la xiriirta Soomaaliland waxay noqotay madaxweynaha ama ii sheeg adeegayaashiisa ama ra'iisul wasaare ku xigeenkii oo la safan madaxweynaha oo si cad ula safan oo ku hayay madaxweynuhu raamka koobaad buu ku guuleysanayaa oo taageerayaashiisa ugu waaweyn in oo asagu yiraahdo aniga soo qorahaya gudiyadii Soomaaliland dadkii dooran lahaa oo gacan weyn ku yeesho taas laftigeeda waxaan u aragnay in lagu xaqireeyo dadka Soomaaliland raba inay xildhibaano ka noqdaan waxaan u aragnay in wixii jajuub meel lagu wado arrinta la xiriirta gado arrinta gado la xiriirta laba saddex goorna waan ka hadalnay waxay ahayd gado in lagu qabto Jubaland doorashadeeda Kismaayo iyo Garbahaare marka gobolada kale Boosaaso iyo Garoow waxa lagu qaban waxa maamulaya Puntland galmudug gaalkacyo dhusmareeb waxa maamulaya galmudug oo madaxweyne qorqor laakiin sidee bay ku dhacday in uu madaxweynihii yiraahdo Garbahaare aniga maamulaya sababtoo tahay caailadayda degan ama dad aan jeclaan rabaa inay kuraas ka soo saaraan axmed madoobana la yiraahdo adigu waxaad maamulaysaa Jubaland waxaasi caqli galna ma ahan sharcina ma ahan taasa marka horta ii sheeg madowga musharaxiintu ay aad iyo aad uga qayliyeen ayna uga doodeen waa gartay Cabdinaasir hadda waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto shirka mar kale oo qiyaastii maalinta talaadada ah maxaa laga filan karaa islaada shirkaas muxuu ku dhamaan karaa natiijadu maxay idin la tahay horta waxaan rabaa inaan u cadeeyo shacabka Soomaaliyeed inaysan marna rajo dhigin waxaan isleeyahay nimanka odayaasha oo madaxda oo meesha isugu yimid dadkeenu way daaleen hal sano iyo bar ayaa doorashada laga sheekeynahay waxaan joognaa waqtigii aan soo kaban lahayn geeska Afrika wax qalalaasaha ka jira iyo dagaalada ka jira iyo abaaraha ka jira iyo dhibaatooyinka wadankeena ka jirana ma xamili karno shacab ahaan in waxaan ay sii socdaan shirkan waxaan ka fileynaa tanaasul badan waxaan ka fileynaa odayeen badan waxaan ka fileynaa madaxweynuhu asaga yiri nabadoon Soomaaliyeed baan noqon hayaa inuu nabadoonnimo muujiyo waxaan ka fileynaa gobolada ayakuna sidoo kale inay nabadoonnimo muujiyaan shirkan waa shirki ugu dambeeyaan isleeyahay oo looga wada hadlo
مرة من وضعك إنه قال لا سكول لابتو مرة من الدورة شكل الدان تالن إنه يدعدو وحن سلي شركة وشر لجورة جوين هي وحن كبرين إنه ماذا حدا وضعك وح كستو أي أحيان وح كستو استجيد والبلا صامري وحرمنا إني وضعك أطران إني شعبك أطران أبارة كتير جدو أي حبة كتير هيران إن علاد بقى كتير تجل مدوب يشبع له هوسة أنت أصلاً أنت فيريان إني أطران شعبك إني سياسة قبوتشيان إني كلسوني أبوران وحن كهلنا آياتين كوضنك ما هن قف كرسيس وحلا يسكو هيستوى وضنك حجلو شيء وضنك ما كليج تلس يهال مال هلاقات ليان وشهينا بس وضنك وحن وشهينا وحلو هالشيء فدراليزم كإن إن لو شيء وحن رمنا دارا شو ليس له قليها مدحوينها أيان رمنا إنه قضية نمو ينبضون نمو وهالكاس كموجي مانته أكرتي إن ماذا شيء المشرحين تا إن أنا ترتم إنسان oo kursigan shalay ninkana joogay een maanta anaga rabno wax ka badan ma wadiin abaaraha waa jiraan colaada waa jiraan maxaa door adinkaga aadan maxaa ugurmada u sameysan umadii dhibaateysnayd waa mahadsan tahay sanad walba horta wax weeye doorashadu een wax isbeddel bay keentaa waxa weeye tii 12ka looga soo gudbay waxa weeye dawladnimada soo kordhisay tii 17ka lagu soo gudbay waxa weeye soo kordhisay waxa uu lagu haysta wax weeye waxay ka gaabiyeen in kuwa soo socda dhameystiraan marka mar walba oo doorasho cusub dhacdo ama hoggaan cusub yimaadana hididiilo cusub iyo afkaar cusub ayaa timaad marka lama dhihi karo maxaa isbeddel soo socda kaliya waxa isbeddel soo socda qofka ama kooxda timaada isbeddelka cusub keenta waxay la iimaanayaan siyaasadooda hufan waxay la iimaanayaan inay meeshii ay ku waani keenin ay ka sii wadaan hadda wadaad fiiris dawladnimadii baa dib loo soo yagleelahay hawadii ba dib loo soo celiyay ciidamadii ba dib loo dhisay waxana wax ku bilowday ma ahan markii madaxweyne farmaajo yimid wax ka bilowday way ilaa 20 sano ka hor ilaa 20 madaxweyne wax xasuusta dawladdeenu inay mar bay dhaba fadhiiday mar jawhar fadhiiday haba meel fadhiido maanta marka waa la sii duray dawladnimadu waa qor isudhiib waa qor isudhiib laakiin waxa diidan marka qor isudhiibka hadii intaad si fiican u soo oradid marka roundka dhameeyay qoriga inta saaxiibka u dhiibi lahayd aad tiraad kuwa kale baa ka soo tagay roundkan aan ku daro soo lagama yaabo ninkii ka dambeeyay intuu qoriga saaxiibka soo dhiibo adoo meel dhex inaad ku hafatid marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dawladda hadda jirta waa fiicantiin waa soo shaqeysan ee qori isu dhiibka meesha dhabta ah baa la joogaa in si dhab ah qoriga la isugu dhiibo annaka musharaxiintu afkaar iyo xisbiye kala gidisan bay leeyihiin dad muqool walba nidaamkooda siyaasadeed baa u qoran annagu laakiin hadda waxaan annagu gurmad ahaan ama anigu ahaan aan ku taminaya hadii fursadaas aan helno horta sharciga waddanka in lagu heshiiyo xasilooni siyaasadeed in la keeno dastuurkan qabiyada oo maani walba leeyahay waa la dhameystirayaa in meel lagu soo afjaro taasna wax weeye wax weyn maana waxay u baahan tahay in Soomaalidu wada fariisato heshiis dhab ah oo siyaasad ahaan la gaaro dastuurku ma technical ma ahan heshiis iyo kalsooni in siyaasadeed in loo helo ayaa ii sheeg in loo baahan yahay musharaxiintu waxa tiri maxay intaan ka geysteen wax weeye musharaxiintu hadda waxay ka geysteen wax weeye horta gaabiska masiibooyinka soo laalaabta waxay ka yimaadaan dowlad oo dawladda ayaan qorshe u sameysan ayax uu iimaanaya abaar waa iimaaneysa dad waa iimaanaya marka horta taas dawladdi ayaa haysa furayaashi waxas looga hortagi lahaa laakiin hadda musharaxiinta hadda isku yimid waxyaabihii ay hadda soo sameeyeen waxa kamid aha inay hadda lacag intay iska aruuriyeen ay ayagu isbitaaladii xamar ugu deeqeen cudurkan covid aawadis waxa kale oo jirtay inaan cudurka aawadis aan mudaharaadyadii loo joojiyo aan iraano ma aqbali karno in dadkii la isku keeno oo ii sheeg la yiraahdo ii sheeg dadkii aan anaku og in xaq loo leeyahay oo qofka muwaadinka uu rabo inuu codkiisa muujiyo haddana musharaxiintu waxay garowsadeen inay mudaharaadyadaas joojiyaan inay isbitaaladii lacag geeyaan oo isbitaalada ay caawiyaan intay caawin karaan waa gartay Dr. Cabdinaasirow dawladnimo horta waa awood dawladdu waa inay wax qabataa madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday madaxweyne Farmaajo waxaad leedihiin waqtigaaga waa dhamaaday iska fariiso annaga shaqadii qabanayna saameyn yuusa ku yeelanin waa looga horeeyay kursigan xilliga waqtigiisa dhamaanay madaxweyneyaa soo maray nin walbana saameyn ku lahaa maxaa isaga gaar ah oo adinkeeda kaga dhex muuqda saameynta madaxweynaha hadaad ka hadlaysaa arintu ay tahay doorashada inuu saameyn ku yeesho saameyn inuu ku yeesho waa qalad asagu waa musharax wixii saameyn uu ku yeesho waxa weeye waa qalad iyo boob iyo dhac
كي هراء وحقلدي هدي اللي هي كدنبنا وحقلده وحلا أقبلك رماهن هدي ما أنت لجسي داي متك دنبو إيمان هينا وح أودا إنه يراه ضد دورش ما دعيسه دورش ما حاوي وافنت مركو وحن لنا وحن ودول توسين إن كهرمات كي دورش هذا إن ليس لصحة أو ليس لأقلاده ودول توسين ما أهن إملهن مدحونا هلا تشو مدحونا وقت جسور ما هذا وقت جسامين تربت كلها وحيد إنه سوء أبلا دورش inu soo inuu gudiyo saxa oo lagu aamin qabay karo oo banaanka keenin karo inuu san wadanka kala qaybin qaarna yiraahdo gobolada ay ka maamulahay qaarna u faraha la soo galo waxa sharciiga inuu ku ekaado umbaan ka rabnaa madaxweynaha waa kartay een kuraasta hadda Soomaaliland Cabdi Xaashi si weyn uga hadlaa midowga masharxiintana waa ka hadashin sidee rabtaan horta kuraasta in loo wajaho dadka u gaartay deegaanka kuraasta een kuraasta Soomaaliland ma ahan kuraas cilaa oo dad lahayn oo qofkii meesha jooga iska maamulanahay Soomaaliya waxay u qaybsan tahay gobol gobol Soomaaliland marka leeyahay gobol ahaan bay ka soo jeedaan maadaama aan la tagi karin gobolkii oo hadda gobolkii dadkii xamar ay joogan intooda badan wax loo baahan yahay dadkood in loo madax banaaneeyo laakiin kuraasta Soomaaliland hadii la yiraahdo madaxweynaha iyo dadkii markaas jooga ayaa maamulanahay wax weeyda dad la haystay noqonayaan marka waxaan leenahay Cabdi Xaashi wuxuu u taagan yahay odayaashi Soomaaliland buu taagan yahay wuxuu u taagan yahay qofka ugu sareeyo oo Soomaalidu ay dooratay buu u taagan yahay marka halaga tala galiyo weeye hada Soomaaliland kuraasteedu ma ahan kuraas baylaha oo qofki rabo iska qaadan karo intaas un baan diidanaa anagu agartay in Soomaaliland iyo Soomaali wada hadal muddo soo socday jiray oo labada dhinacba ka socday waxaad moodaa sida hada doorasho loo galay inay gaabis noqdeen sidee horta kuula muuqdaan wajahaada in heshiisada soo jiray ay u wajahaysay dawladda Soomaaliya korba intan xilkeeda dhamaan dawladda Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka gaabisay wada hadaladii Soomaaliland madaxweynuhu waxay ahayd maalinkii bishii u horeysay inuu asagu Soomaaliland hawsheeda galo Soomaaliland arinteeduna in la siyaasadeeyo ma ahan dhaqaalaha in la siyaasadeeyo ma ahan yaani dagaalkii lagu qaaday Soomaaliland oo dawladdu ku qaaday in laga xayiro noloshii ma ahan in horumarinta laga xayiro ma ahan marka wixii in la siyaasadeeyo ma ahan dadka meesha ku nool Soomaali weey dawlad Soomaaliya ka tirsan yihiin siyaasadda la isku diidanaado laakiin horumarinta dhaqaalaha waxbarashada baasaboorada intaas oo dhan wali waa la isku xiran yahay marka dawladdu inay siyaasadeeyso oo qofkii tiraahdo ii sheegay Soomaaliland wixii la geynahay ana gacanta ku haynaa anaka xukuma muleena hortaas qalad baahay in la siyaasadeeyo qalad weey waxana loo baahay in Soomaaliland wada hadalkeeda iyo Soomaaliya inaysan ka iman ajnabi ee loo baahanyo dawladda Soomaaliya inay maaninka u horeysaba inay ayadu abaarto oo u dhaqaaqdo oo aado oo raadiso dadkaas taasa Soomaaliya waajibkeeda ayagana waxa looga baahan yahay iishe gogosha inaa shuruudo lagu xirin Soomaaliland hadii anigu aan fursad u helo wadankan inaan hoggaamiyo waxa weey waxay noqonaysaa isku keenida wax badan dastuurka la dhameystirayo aftida la qaadahayo intaas oo dhan waxay ku xiran tahay Soomaaliland oo meesha fadhida ayaguna way ogsoon yihiin ayaguna in Soomaaliland way ogsoon tahay kala go'i inuu meel la tagi waayo sharuucdi xamar bay yaqaanan constituency-gi yaani sovereignty-gi Soomaaliland xamar buu yaala marka ayagu hadii ay wax alla waxay siyaasad ahaan u raadinayaan xamar baa laga helayaa waa gartay dawladda Soomaaliya waxay ka sameysan tahay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada shanta ah shanta dawlad goboleed marka la fiiriyo hadda hir shabeello kale galmudug oo kale koonfur galbeed dhibaato kama taagnaa iyo isfaham darrida dawladda dhexdeeda ah Puntland iyo Jubaland inta badan laga hadlaa ma saddexdan dawlad goboleed ayaa lumiyay doorkii dadkooda iyo masiirka ay ugu fadhiyeen mise nimankan labada maamul goboleed oo kale ayaa saaida wax ka badan rabaan wixii dadka ay rabaan horta waxa weeye Puntland way ka soo hordhisantay wayna ka gaamurtay gobolada kale iyo maamulada kale waxa dhacday marka dawladda dhexe markay timid waan wada ogsoonahay in ay doorashooyinka waqtigay dhaceen goboladan inay faragelin ku soo bisay faragelintay ku soo bisayna waxay ahaayeen faragelin qaawan oo loo wada jeedo haddana dadkii goboladaas ka soo jeeday waxay go'aansadeen inaysan ka falcelin sidii koonfur galbeed la isku soo doortay waa la ogaa sidii galmudug la isku soo doortay waa la ogaa gacan jajuub iyo in baa ka dhacay haddana reer galmudug iyo koonfur galbeed waxay go'aansadeen in aysan aysan ka hor imaan dawladdii meesha lagu soo dhisay waxa ka weyn in
أي دولة نمذا جبل كام جبل جبل كدولة ديس أي سيشر تأيا كوي أنا كو أق وح الله وحيس ماشى كدعي أيان دولقات يو سمر يو وحبي يسنبربورين يقل مدقق كلا قيب سنيد أي سندعين هرت سيدا صلا الله قي ماشى مرك دولة دو آد بأسوف رجلس بنتلان وان أكسون مرك دورشة دو كجرتي بنتلان واسكوت شطي أيان وحيتري نمسوف رجلين كرتي ماشي أنا وحى حتى وزارد أرمها جودها ما يسفر ما حي أسو دول بنتلان ما هن إني نعبتها فدرالك لكن واحد درى أنت جبل الذي كله وحي الجسوس السماي إن لقى السماء إنكر ماشان أما حيوق لقوم قون إنكر أما سكر لقوم قون إنكر دفاعي كجرت جبل لنا سيدو كله أيه قش مركب جبل لذا ما هن إني دت كودي جبان لكن ما دام الدولة دي سافر الجلسي أو أي صار ده حقش أو وقت بدن أي جليا أو وحي وح النتيجة كصاب حدي إن لعقبله أي أحد معناه هذا ما أهن وحلي سلوى ده وقولي هين لكن نبت قلي هذا يوذا شركة سيبة قل مدوق عبارك لقاقب نيت وحلي يري أنتي صدح ميلاد أما لبا ميلاد أي كوك لقاقب نان لهي سيدا ده هيسكر رعده وقت يربو ليه وكجد بدانا ساسا هرتا ما أهن دتكو ذي إني جبتي ما أهن أي شيء إن وح سيدا وح لقصة رسالة جور قبي لكن ظروفها يا كاني إن دوان شري طبعا حل دبان وكتر سن بارلمانك يدو حير هوسات كلو إيجاي لقى جوجي إنه كلن كي كقريب جلان قرالة كسو سارتين محا أدنك كودي دين ولادهن والله قدرنا هرت بارلمانك وقت جيس وادع هيه مرك بارلمانك وقت جيس دعي إنه هوشي سكسي وتو يرادو نلا ما بدلها إلى قرالة كلا تمادو هذا كوربا وح لقى شيء كينه واجي إن حرم هذا القادنا هي قبل هذا قبل كم إذا أيه وح ليجري حرم على نسينا يا مركز رير رير ردت كلا ولا شري مركز قلا واحد هن أنا كحرم ما مر بنا إلى عروته إنه أي ديار هذا وضن ومراكب وضن وضيع حتى كان مركز إن هذا جميسي بقى بتشوفه مركز جميسي أيه كاك عيه ما كاك عيه إني منك هذا برلمان كتشوفه أول أنا كبرلمان ككمت جينا إلى برلمان كلا نجوب بدله أما شرعي نوعه عسكنا هي وحن إسلامه وشرعي خفيفة إنه هوشان ودان قلت بأهيد إن وقت حساسي وهذا اللي تشوغن إيرادان حل بانان كسارنا بارلمانك قلت بأهيد أرنتا كلوي تشرت وحوي وحي كدودين وحبا ما ناودين وقت كورس ما ناودين صوماليدو واسكو لندلوشا والغوار قبا حانتا ميشا كتشرت وحان حسوسنا رئيس الوزاري ماانيك اللي ريده حس علي خير إنو سنكوشرين أجنده إنو سنكوشرين وحي ميشا كدعنا واللوغا تدكينا لما ترين een gadaalba inta la tagay ayaa la yiri 100 iyo intaas ariday marka in asagina si dalka ugu taro wax yiri okay way isaga tanaasulay laakiin hadii dagaal laga gali laha een wax way sharci kuma fadhin laakiin waxyaabo badan oo Soomaalidu laqdo ayaa jirta marka baarlamaan raba inuu waxado ayaa dadkii laha war ka joog ayuu yiri ima imaanahayaan hadii la aqbalana ما حد يدي يبرئ إنه يرى بقول قف مسوا جلس أنا يجا حناجين حتى اللي دتك ويرى مسوا جل هيان وحرهاصات ككم غين قاربا وضن ككم غنا بلعدو إيج واقف تي ماذا شيء نمالك استوى هذا شان نعب شدين وابضن تاع مالك استشرع قبتن خرال على صوصرتن دولة دون شقذ ذي وضن تاع هذا اللي يرى يا محل يرهال بضن أيام ماشي كده عادي ما إسلام هاي دولة دي ماذا وحبا على قبر تهدد دولة دان ووقت جهار قف مركو هذا بلعب سنة يبغى لقى جدبي een horta dawladdu een hawsheeda inay wado way ku qasbantaa oo dawladda iyo madaxweynaha iyo doorashadu waa kala dawladdu ii sheegay canshuurta inay qaado inay amniga wado inay hawsho wado dawladnimada iyo doorashadu waa kala jiraan marka hadalka aan wadno een waxa keenaya dawladnimada inta ku dhisan ma hubaan doonana waa maya maxkamadii aan u dacwoon lahayn wadanka ma jirto marka inaan hadalno waa ku qasbana dawladuna ma ahan in dawladda midka canshuurta qaadahay iyo askariga banaanka taagan iyo traffic-ada intaas oo dhana uma shaqeysa madaxweynaha ee dadka dhan bay u shaqeysa anaka inoo shaqeeyo dawladdan kamidna ma ahan ii sheegay dadka xukuumadda haya ayagu meesha kursiga isku sii dhajinayaan ma ahan ayagu waxaan ma wadaan qof ii sheegay darawalinahay ma jirto sharci la'aan bayna meesha ku joogan wayna ogsoon yihiin mana si joogi karaan way fahamsan laakiin annagu inaan hadalno oo niraahno ii sheeg war waxa sala joojiyo wax way afkaartaas umbaan gudbineena hub ma haysano xasilooni darama rabno shacabka in loo turaan rabna xataa hadalka laftigiisa in dadka ii sheeg aan rajo xumo la tusin
oo liira waruuxan way isbedel hayaan dad badan baa waxay haysteen in February 8 in dhibaato dhacayso oo cirku soo dumahayo waxaan anigu mar hadda ka horeeyay war isjiijidka siyaasadda waa laga gudbahay siyaasad ahaan baa laga gudbahay noloshuna way sii soconaysa laakiin dawladdu inay hawsheeda wado madaxweynaha iyo dawladda iyo xukuumadda ayaga ka mas'uula amnigeena ayaga ka mas'uula wadanka dhan in hawshu inay iska sii socoto laakiin doorashadana hadalka lagu soo dabaalo waa gartay sidee hadda kuwala muuqataa xaaladda amniga ee dalkii Soomaaliya horta waxaan ka waxa laga mar walba waxa laga xisaabinayaa meesha dawladdu ay soo gaarsiisay waxaan hubnaa sanadkii hore 2016kii 2017kii amnigu inuu sidan ka wanaagsanaa xamar markaan joognay hadda xamar doorashadii hore isdhexgalka iyo dadka socodka magaaladu wuu badnaa cabsidu way yarayd waxaad moodaa ii sheeg in madaxweynuhu dhowr goor intuu tuuta xirtay uu yiri dagaal baan qaadaya haddana aysan jirin dagaalo dhab ah oo lagu qaaday shabaabka waxaan arkaysaa in leey ciidamadii baa lasoo weeraray ciidamada in lasoo weeraray xeryahooda maahayn ayakaeda inay duulaan ku jiraan waxaad moodaa marka dawladdu inay iyadu ku bixiso waqti badan duulaamaday qaaday oo ku qaaday siyaasiinta iyo musharaxiinta duulaamaday ku qaaday maamul goboleedyada iyo ciidamada intay u dabaabusha maamul goboleedyada iyo intay shabaab ku qaaday waa loo jeeda waa qoran yihiin marka waxa moodaa dawladda ii sheeg la dagaalanka halkaas amniga in aysan wax badan ka dhaqaajin oo wax badan ay jirin ciidamadii waa joogaan ciidamadii waa la soo tababaray ciidamadii diyaar bay u yihiin inay shaqeeyaan diyaar bay u yihiin laakiin waxaa meesha ka maqan siyaasaddii lagu jaangooyin lahaa in waddanka amnigiisa laga shaqeeyo ayaan weli moodaa inaysan ka bislaan dhanka dawladda marka amniga waddanka aad buu u liitaa waxaad aragtay wixii ka dhacay October 14 wixii qaraxyo soo dhacay wixii dad dhintay 4 sano la soo dhaafay dawladda ayaa ka mas'uula ayadaa amnigeeda ayadaa qaaday waad ogtahay hadda sidii loo sii socday in hoteeladii airport-ka qarkiisa saarnaa laysugu galay marka amniga way ka gaabisay dawladdu Dr. Cabdinaasir qofku markuu musharax yahay laftirkiisa waxaa laga yaabaa waxyaabaha badan oo wanaagga dawladdu qabanayso inuu ka indhala yahay oo u jeeda daldaloolada halkaas fiicnaan lahayd in wax laga aado meel markay wax ka jiraan wax unbaa ka qabsoomaa wax ka qaldanaadaan maxaa isleedahay oo la taaban karaa oo dawladdan hadda ay qabatay oo lagu xasuusan karaa berri walaahi waxa lagu xasuusan karaa horta waxa la rabaa markii dawlad cusub ay timaado wax weyn oo tii hore ka gedisan oo dheeraad oo dhaqan cusuba inay la timaado dhaqanka cusub dawladdan waxay ku faaneysay waxaan ka shaqaynaynaa ciidamada inaan tayeyno waxaan ka shaqaynaynaa deyn cafis inaan ka shaqayno waa ciidamadii layskuma dhafin waddanka oo meel ciidan laysaga dhafay ma jiro deyn tii ay lahayn waa cafinaynaa deyn la cafiyo ma jirto oo wax ka soo naasacdaada ma jiro waxaa dhabta oo dawladdan maanta ku faani karto oo jira gobollaan ku duulnay gobollaan madax aan saaxiibanahay ayaan gobolla ka soo saarnay musharaxiintii baan siyaasad ahaan afka uga tun waxaan ahayn oo la taaban karo ma jirto marka la yiraahdo 4 sano oo dawladdan jirta hal la qaymeeyo waxaa soo baxaya dhaqamo dawladnimada u xun ayaa soo baxaya oo ah siyaasiyiinta in la caburiyo ciidamada dawladda waxa weeye in siyaasiyiin lagu caburiyo maaha in dad nabada lagu caburiyo maaha laakiin dawladdan runtii markaad rabtid in maxaan ku dheetay ii sheeg xataa midii madaxweynuhu uu ku inta badan ku faanayay oo lahaa shisheeye meel baan iska marinaynaa nama soo faragelin karaan ilaahay wuxuu ka tabay maantay oo dawladdii gabagabatahay oo doorasho la aadahayo inaan shisheeyihii leenahay warna dhexdhexaadiya marka dawlad faashil ah ayaa meesha taalla ma ahan macnaheedu inaysan waxba qaban noloshu way socotay ciidamada waa la dhisahayay ciidamada kuwii horeo la soo dhisay si horey usii socday laakiin wax weyn oo la yiraahdo dawladdani meel bay soo saartay adeegii bulshada waxay ka qabata male maalin walba beledweyne wax daad baa ka dhaca wax laga qabtay male jidad waaweyn oo la dhisay male waxbarasho tiro badan oo laga qabtay male caafimaad weyn oo laga qabtay male COVID-19 markuu yimid koronadu scandalkii ka dhacay iyo wixii meesha ka dhacay waa looga marka dawladdan wixii lagu xasuusan lahaa anigu xataa haddaan saxayo oo macalin ahay imtixaankaas ma arko uma jeedo waxaan isleenahay inaan haddii dawladdan iyadoo waddankii ishaysto oo doorasho saxa ay ka dhacdo oo doorasho xalaalo lagu wada qanacsan yahay waxaan u malaynayaa intaas keliya ayaa u haray legacy inay dawladdani ka tagto hal
baa u hartay waqtigeedu uu dhamaaday hal fursad baa u hartay fursada uu hartay maanta waxa weey in la yiraahdo isjijiidka soo dhacay doorasho xor iyo xalaal ayaa halka ka dhacday legacy-gana taariikhda qori doonta markaad fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda hadda Kenyan joogna xiriirka Kenya oo kale Ethiopia iyo Soomaaliya kale Eritrea Carabaha oo kale adduunyada kaleba sidee u wajahaysaa dawladda Soomaaliya kula tahay waa sidee hadda xiriirka xiriirka horta dawladda Soomaaliya waxaad moodaa ii sheegeen wadamadii aan xiriirka dhowla lahaan jirnay in meel lagu soo xirxiray dawladda Kenya oo xiriir dhow aan la lahayn oo mid dadkeena inta badan halkan ku soo qaxeen oo becsharadii iyo businesskii Soomaalidu halkan yaallo waxaad moodaa ii sheeg dawladda Soomaaliya si kastoo lagu kala booday in la kala booday dawladdeenna taageersanahay waxay iyadu hadda goyso unbaan lagu ku dhaqmeynaa ayay dawladdeeni way ayakaana ugu waxay ku kala boodeen laakiin sidii lagu kala booday oo saqda dhexe in lays miro oo waraaqo la isku tuurtuuro ma istaahilaan wadamada qaarkood in dawladdii Soomaalida ahayd ee Djibouti in laga boodo oo ayadana la yiraahdo ii sheeg muhiim nooma ahan waxa moodaa iyada laftigeedu inaan ku fududaanay waxa hadda jira dawladdeenu inay saaxiib dhow ay la tahay sida naloo sheegay Eritrea iyo Ethiopia Eritrea waxay ka shisheysaa Djibouti xuduud ma lihin umana dhowin saaxiibo badan baan ku leenahay aan xuduud lahayn Ethiopiana waxa weeye in madaxweynuhu intuu weligiis baarlamaanka yimid nooma sheegin xiriirka aan rabno inaan la yeelano Ethiopia Eritrea golaha wasiirada lagama sheegin shacabka looma sheegin waxaan maqalnaa dekada lagu heshiiyey waxaan maqalnaa defense pact baan samaysanayna waxaas inta badan dawladeenu nooma sheegin in la isdhexgalo oo daris wanaag iyo dawladaha dhan xiriir aan la yeelano waa rabnaa inaan wadamadu isku socdaan waa rabnaa laakiin ma rabno in la yiraahdo defense pact baa laga bilaabay ciidan baa laga bilaabay waan xasuusanaa Ethiopia markay Soomaaliya timid markii ugu dambeysay ciidan bay la timid xasuuqi ka dhacay waa la ogaa meesha arintaas martana waa la ogaa dad badan baa waxa ku leeyihiin Ethiopia waa Ethiopia cusub Ethiopia ama wadan walba arrimaheeda dibaddu meel bay ku qoran yihiin teena waxaad moodaa fudayd iyo laablakac iyo siyaasad fudud in lagu jaangooynayo anigu waxaan aaminsanahay arrimaha dibaddu inaysan fadhin in salka loo dhigo ma ana arrimaha dibaddu wax doorasho lagu geli kara ma ahan wax hadda lagu jaangoorin karana ma ahan laakiin arrimaha dibadda siyaasadda Soomaaliya way qasantahay waa gartay Dr. Cabdinaasir oo ciidamo waxaan leenahay Soomaaliya ciidamo military ah ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan wadamo kala duwana lagu soo tababaraa mararka qaarkood waxaad moodaa in saameyn ay ku leeyihiin wadamadaas kale soo tababaray ciidamada laftirkooda oo gacan kula jiraan ciidamo ama Soomaa jiro sidee loo heli karaa cudud military oo Soomaaliyeed oo diyaarsan oo shalay aan lahayn waa runo hadda aadaad xasuusid Soomaaliya markii ciidamada ama Ruush lagu soo tababaro ama Masari ama Ingiriiska waa tii la isugu keeni jiray xalane oo haddana sana tababar la siin jiray yacni waxay ahaab yacni in lagu soo celiyo nidaamkii Soomaalinimada arrinta markii dawladdu ay ka gaabisaa waxay ahayd in isku dhafkii ciidanka la keenay ciidan lagu soo tababaray Turki mid Afrika lagu soo tababaray mid waddanka lagu tababaray waxaasoo dhan waxa loo baahanyahay in ay iskabaan oo ay jirto in ciidamada la isku dhafo tababar iska daayay kuwii gudaha joogay ayaa la isku keeni waayey oo dawladdu siyaasad xumadeedii isku keeni waayey inay qof Soomaaliya oo gobolka Jubaland jooga iyo midka Galmudug jooga iyo midka Puntland jooga inay iswaafajin weydo oo xerooyin isugu keento ayay ku fashilantay marka ciidamadii way joogaan waa diyaar maalin walba tababarkii way qabaan laakiin siyaasaddii ayaa qaldan meeshii siyaasadda lagu jaangooyin lahaa ayaa qaldan ciidamada Amisomna lama joogaan weligood ciidamada Soomaalidana hadda sida yihiin intay tiro la'eg yihiin iyo tababarkooda iyo tayadooda intaba waxaa loo baahan yahay inay ka awood badan yihiin kuwa Afrikaanka meesha jooga laba arrimood baa meesha marka ciidamada Soomaalida xagal daacin ku sameeyneysa mid waa midda siyaasadda oo ciidamadiisi kalsooni leh aan siyaasad ahaan loogu hagin midda labaad cunaqabateyn ayaa jirta hubka oo ciidamadeenu hub weyn ma soo degsan karaan cunaqabateyntana waxaa laga saarayaa markii Soomaalidu ay siyaasad ahaan ku heshiiso marka ciidamadeenu waa joogaan waa xoogan yihiin tababar ku filan way haystaan
in la isku keeno oo la isdhexgeliyo siyaasadda lagu heshiiyo siyaasadii ayaa meeshaan kharriban dadkii wali way joogan waana la gaarsiin kara meeshii joogi jireen in musharaxa tahay in midowga musharaxiinta musharaxiin badan ku tartamayso in ma inaad midow tihiin oo dad isku xiran tihiin ka soo koow ma jira mabda ah war hadii bari doorasho la istaago yaan isugu tagnaa oo soo saaran karnaa ilaan challenge ya jiro een mise dad iska socdo kali kali oo markaan u midowsan waxa isbedelanaatiin een horta midowga musharaxiintu intooda badani dad xisbiye ka soo jeeda xisbiye dadkan ahaa xisbiye wada jiray een waxaana shakina galiyo oo isku keenay dadkan horta wadanka inay doorasho ka dhacaysaa madaxweynaha ayaa doorashadii diiday ama ka cagajiiday oo marka la hadlo wax la doorasho la qabanayo hadana xaqo ka leexanahay marka midowga horta musharaxiinta intii ayagu isku siyaasaday intii is ogol ayakaaba israaci doona waxaan u maleynayaa way waa la wada sheekaysaa asxaaba la wada yahay hadana laakiin horta doorasho inay dhacdo oo doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo in la hubiyo ayaa la isugu yimid markaas kadib ayaa qoladii haba isku siyaasada qoladii isla socota waxa laga yaabaa dadka qaarkiis inuu waxa ku dhaatay ii sheeg in laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan isku raacaan mana ahan wax la iskula socdaa ii sheeg in hal meel lagu duulo yacni dadku wax leeyahay maa isku tagtaan dadkan dad isku tagay in afkaartu ballaaran tahay oo xisbiye la kala yahay weeye marka cududda xisbiyadaas ayaa soo baxay haddii doorashadu waqtigeeda sii dheeraado oo saan ay ku socoto ama doorasho hadda degdeg oo dhacaysa aysan muuqanin inaad hadashaan ka sokow oo maalin walba wax eedaan maxaa qorsho oo kale oo aad leedihiin ma laga yaabaa inaad tiraahdiin war bal aan sugno meel wax gaaraan oo ood meel fariisataan ma laga yaabaa lagama yaabo waddanka in keliya talis aan u horseedno mana aqbaleenno waxa weeye waddamada hadda aad aragtay hadda etoobiya waa aragtay dagaal baa ka jira dagaalkaasna wuxuu ka bilowday doorashadii oo laysku mari la'yahay waddankeenu waa federaal federaalka ayaana dowladda gobolladaas ayaa dowladda dhexe dhista ilama ahan marka in la yidhaahdo madaxweynuhu iyo dowladdu waa iska joogaysaa sinaba kuma joogahayaan gobollaa jira dadku dad bay matalaan qof qofu matalaa xoog iyo keligitalis yaanaa fadhinahaya mar damba ma dhacayso meeshaan ka nimid waa naqaanaa xikmaddaasna kuma jirta dowladda ayagu farsamaa naga halaysan bay leeyihiin laakiin iskama joogi karaan mana joogi doonaan haddii ay halkaas martana wax ma u malaynahay inay marayso layskama yeelahayo arrinta kale waa garanaysaa waddanka goboladiisii gobol walba meeshiisu istaagahaya oo baarlamaan puntland uma soo direyso galmudugu uma soo direyso wax dambe oo la yidhaahda iisha waa iska joogeenna ma jirto laakiin annagu waxaan rabnaa wax si xasiloon in doorasho lagu galo mana aqbali karno in la yidhahdo ha iska jooga bal aan aragno meeshaas weeye meesha adduunyada ay ka bilaabataa keliga talisku ugu dambeyn musharaxaa tahay doctor cabdinaasir markii labaadaa musharaxtaa u tartamaysaa kursiga madaxtinimada dalka soomaaliya hadday dhacdo inaad ku guulaysato maxaa qorsho ah horta kuu diyaarsan qorshaha insha allahu haddaan guulaysto qorshaha ii diyaarsan waxa weeye horta xasilin siyaasadeed in waddanka laga helo ma ahan xasilin qori keliya in laga helo xasilin siyaasadeed oo dadku ay is-ogol yihiin in laga helo soomaaliya markaa dadka la hadashid waxa weeye dadku way isku dhex jiraan businesskii isku dhex jiraa waa la ysku socdaa meesha arrintu ka jirta waxa weeye oo baaba uu ka jiro xasilinta siyaasadeed xasilla'aanta siyaasadeedna waxa keenahaya dadka markaas kuraasta ku fadhiya ayaa mooda ayagu inay dadka ka xoog badan yihiin ayaa mooda inay ayagu dadka ka caqli badan yihiin ka xoog badan yihiin intaana waa soo mar ka xoolo badan yihiin marka waxaan horta ka shaqaynayaa ugu horeynta in xasilooni siyaasadeed la helo xasiloonida siyaasadeed ayaa keenaysa markaas in la aqbalo in dastuurka la dhammeeyo in maxkamadda suuriya la dhiso in federaalisimkii lasii dhammaystiro in ciidamada laysku dhafo intaasoo dhanna waxay ka tafantaa xasilooni siyaasadeed amni darrada dalka ka jirta waxa weeye shabaab col iyo nabad midna lagulama joogo anigu waxaan soo jeedinaya ama si fiican in loola diriro oo laba goobood la kala safto ama si fiican in loola heshiiyo adduunyadii waxa weeye dagaal iska socdo oo shabaab ay iska wadaan toban sano wuxuu macno leeyahay maan shabaab waan ogaana hadda siyaasadday rabaan inay ka qayb galaan inay noolaadaan bay rabaan ma ahan dad baas oon la fahmi karin dowladdan hadda joogta xataa maalin ma dhihin aan la wada hadalno war aan la hadalno ma dhihin waa la dagaalaynaa intay yidhaahdan oo caraadiyaan ayay gadaal ka fariistaan marka anigu waxaan soo jeedinayaa in ama si fiican loola diriro
أما سيف عن لو له شيء وقرنا إن طالبان إن له شيء دولته دي مركا إن بس أذكر هذين مركا هدي أن تقال لوجا أتكان كرين هل له شيء إن باق أدره شعبك الصوماليين أو أن له دولتي هذي كجاب سي وأديك بالشدة أبارة حشرة لبعتها حشرة أي حشرة حسلونا حشرة وحن وباقي أمد الصوماليين وحجرت كودة علوم دودة جنع ست دودة إنا أيك إسحل قامان أو دتك أباره بابيين دتك أي حبابيي أما أي حبارها كعوني إنا دتك أجر مدان أو أي سنسوجين دولتي با دورشة كشرتة وحن كلو فرصة نوقف إيدي سنة هي إنا رجع مدحضة أو دولدة أو مدحونه أجوين هي إنا إراهدو دتك يدلك حلاطرو ماشان وحوي واري ميسده وركاهرو aad baad u mahadsantahay inta ayaan gudahan ku soo gabagabeeyayna wareysiga toddobaadka oo marti igu ahaa hoggaamiyaha xisbiga gurmad dr abdinaasir abdilla jaamac oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka soomaali aad baad u mahadsantahay dr abdinaasir amdi wa mahadsantahay ari university